وقتي قول لما دهنا نقفني وانا شي قلبي قاقو. بسم الله الرحمن الرحيم سود وذا صح بيال وانن كان عدد كيسان واسمع الدرن اسمع الدرن وحوها فنان سوماليات ووقتي يسيكو شره ويسيه سي وحوهي هغم كيس عبوق او سميسان هيددكو اي ادي ادو شعرايان بوها حد بها تن حبس بكو شره مدان مران هي قياستي لابسانو هذا حبسي كه سماها حبسي واحد ويا مالي أبغى نكى سماه ده شوكتي عادي كه سماه لكم حنا هرجيسكم ما حنا واحد ويا يوروبي مش وشوكم حنا إني كه سماه وكم حري هاي مرة رصيد ميديا لقاش هاي يعني مرة بدن ميديا ولاقاش إسماعيل دنن وفنان سوماليات وفنان حدق أحلى يسي كتشري وقت جي وايه نقول التهريب أو ملك لا نلاش أقول هذه لكن سعوي وكو حرين يهي ميلا عنا حقية تنكرين لكن ما كسكي يمراكن كوميشا يسكي قران سيلا الشيغة وحوبا هي هي قرم استاق دولديد يشميد شعب يميد دقالة انتبا يعني والا شاقة نكاس انو حبسي كجيرا حبسي مكسيكو ايو كجيرا مراكن يه مكسيكا ميلا يسكي قران يددك تهريبياشا لوقا قبطا مالوحرو ايو كجيرا هدبا نكاس ويا هدبا نكاسي يعني با توين بضان ايو حالك هكلاك هلمايا dad ogna ma jiro dadkii waxa weey eelo fanka aha ee fanaaniinta aha ee isku heelin laha haatan conflict ayaa ka dhaxay oo dad heshiis ama wada shaqayn loo fanaaniin aha haatan ma jirto fanaanka xasan gantaal ayaa cod dheer oo wax weey af labadii ah ku qeyliyay habeenkii xalay aha maadaama ay eelo fan ay isla yihiin oo wax weey dad si qaanan ay ahaayeen una sheegay cadeeyay ninkaasi in uu xaalad adag ku jiro muddo dheer xabsi ku jiro يعني تهريب إيه نلاشة وحوية مالك له ورد إصلاحها بس هو تجار ويدي تاسو حقيق قارت الشيء كشري إنه يعني حبس جلي أما وحوية نكاسي مكسيك الوها يستو مر هري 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 بعه يعني ضد كوري تهريب بكوشري حلقي مليون مانكا أي تكتي وحوية مرايك كانكا حلية حلية كله أيها حلية دي وحوية عبد الأنطة أو تجي أيها حلقي يعني سيكي وكسي هري مركا waxa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo wax weeye Mexico iyo Mareykanka halka iska galaan meelaha xabsiga yaana waxa jira dhibaatooyin aad iyo aad baan laga kulmo oo halkaas yaana ka jira ayaa jira hadaba dadkaasi yaana dawlad ma laha wax weeye dad yaana ka daba tagi kara ama lacag yaana ku soo deyn kara oo haatan jirta ma jirto dawlad Soomaaliya way burbursan tahay dawlad adag oo wax weeye hanjab karta ama wax weeye codsi had markay u baato codsan bay diri karta Mexico hadii ay Soomaaliya codsi u dirto oo dadkeeda wax weeye shacabkeeda halka ku jira ee dhibaatooyinka iyo qaxa Soomaaliya kala kulmay ee nolol raadiska ah ee magangelyo doonka ah ee wax weeye wadankeeda ku dhibaatay sanad xabsiga ku jira hadii la dhoosiida dabcan waxa laga yaabaa inay wax ka soo naasadaan laakiin siyaasiyiinta mas'uuliyiinta Soomaaliyeed yaana wax weeye arintaas ma dhowrofsana oo wax weeye arintaas waxaad moodaa inay la ogeyn hadii kale ayna waxba ka gelin wax way kulayl iyo qabow minna ana minna ku haynin hadaba waxa jirta adduunyada meel kasta adduunyada meel kasta oo yaacna wax way magaalo kasta oo adduunyada hatta Israa'il leh haatan burburka ku jirta yaacna dad waxa jira Soomaali ah oo xabsi ku jira ba jira yaacna meel kasta hadii Liibiya la dhaho Soomaali waa saas xabsiyadu waa buuxaan hadii Kenya la dhaho waa ku jiraan hadii wax way Ethiopia la dhaho waa ku jiraan haddii waxa weeye Uganda la dhaw ku jireen iyo Kampala haddii Mozambique la dhaw ku jireen Mexico haddii la dhaw ku jireen Arabaha haddii la dhaw waa santif weey marka dawladda Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay dadkeeda shacabka ha ee qaxay ee nol raadiska ha ee badbaado doonka ha ee waxa weeye ka qaxay wadamada Afrika iyo Soomaaliya ka tagay dadkaas in ay ka daba tagto dadkaas mas'uuliyad ba dawladda Soomaaliya ka saaran maalinta ayo mal qiyaamo iyaga laga xisaabtamayaa iyaga dad dalkii iyo dadkii qaxiyay dadka shacabka ee masaakiinta wadamada shisheeye ku dhibaataysan dadkaas waa in laga horti yana laga daba tago oo wax weeye cadawga laga sidaayo cadawba haysta dadka cadawga in laga sidaayo yana dawladda Soomaaliyeed koow midaasan u baaqaya waa mid dalabaad dadka shacabka dawladda iyaga ka xoog badan waxa weeye inkastoo codsigooda uusan caalami noqon karin oo wax weeye laakiin codsi heer caalami ah waa la geyn karaa dhaqaale ayaa la ururin karaa waxaa la sameyn karaa hay'adaha jira
dad milyaneer raaba jira oo adduunka laga aqaano dadkaasi laftirkoodu wax ka dambeyn kara dadka shacabka ee waxa weey wadamada adduunka ku xiran inay ka sii daayaan xabsiyada iyo cadawga ka sii daayaan way awoodi karaan dabcan marka waxaan oran lahaa dadka ee waxa weey shacabka dhibaateysan ha laga daba tago adduunyada caalamka waxa weey Soomaali meel kasta ku dhibaateysan tahay meel kasta ku xiran tahay xabsiyo kasta ku jirta dhulka hoostiisa qaybo waxa jira dad badan oo wax weey cidib iyo jaan meel ay dhigaan maanta aan lahaynin baa jira yacni sannado badanna maqan baa jira dadkaas waa in la baadi gooba waa in raadkoodii la qaada waa inay dowladdu raadisaa cod dheer ayaa ku sheegaynaa dowladda Soomaaliya dadkeeda shacabka wadamada adduunka ku dhibaataysan waa inay ka daba tagtaa waa inay raad qaadaa waana codsi wadamada caalamka weydiisato dadka Soomaaliyeed inay u olayso qaxootiyada caalamka ka mid ah dalka Kenya ee waxa weeye Uganda ee Kampala ee Ethiopia dadka Soomaalida ee qaxootiga hay'adaha caalamka Soomaaliya waa inay kala hadashaa dadkeeda in loo fuliyo buufiska iyo waxa weeye maritaanka iyo magangelyada in loo ogolaado Soomaaliya waa inay codsigaas yaacna dhiibto ee waxa jira safaarado baa jira dalalka shisheeye aynu ku leenahay safaaradahaasi maxay qabanayaan waa su'aalo isweydiin leh safaaradahaas waxaa loogu talagalay dalalka shisheeye ee dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan inay wax weyn badbaadiyaan cadawga ka sii daayaan waa muhiim arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay marka haddii noqoto wasiirka arrimaha dibadda ee safaaradaha ay waxa weeye wadamada shisheeye ay Soomaaliya ku leedahay waa in isbiirsadaan waa in iskaalmeystaan waa in wadamada shisheeye la adeegsado waa in codsiyo caalami ah loo geysto hay'adaha adduunka ee waxa weeye UN-ta ee waxa weeye WFP-da ee adu hay'adaha adduunka ee caalamiga ee gargaarka iyo dadka masiibooyinka ku dhaceen badbaadiya iyo dadka waxa weeye qaxootiyada ee magangelyo doonka dadkaas dadka badbaadiya waxa loo baahan yahay in codsiyo caalami ah Soomaaliya ay u geysato sida ay ogeyd safaaradaha ku leedahay dalalka shisheeye Soomaaliya waa inay badbaadiso dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan kala ku sheegayaa Ismaaciil Danan kaliya maaha ee waxa jira fanaaniin badan dad badan yaana dad dabcan waxa la sheegaa dadka ee wax way dhibaatooyinka ku jirta guuleysan ba warkiisa lama hayo in muddo wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo asaga waqtigiisa ku jira oo wax way buuq iyo wax way wuxuu sameysanayo dadka shacabku ee aad iyo aad u jeclaayeen buu ahaa ilaa haatan waxaa yaana la sheegayaa in muddo inaan lahayn wax cod ah aan laga haynin waxaa kale oo sidoo kale iyadana muhiim ah dad kale oo badan oo aad iyo aad u tiro badan oo shacab ah oo waxa jira yaacare aan maqal iyo muuqaal iyo waxa weeye cod midna laga haynin muddooyin badan sanado badan maqnaa oo xabsiyada ku jira dadkaas ayagana waa muhiim in la gaaro la soo badbaadiyo cadawga laga soo badbaadiyo aad iyo aad muhiim u tahay.